السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوالة نيمع بيوتي لايف ستايل ولا ليال ما توحان رواينا إذن لا شير قرية سدانو قصد عن جيرة يلا في حصة لهين في حصة كما تراي ولا ليال سألو جيدان حقو ترايا يوغت بلان بلان يوغت halka waxaan ku haystaa laba koob oo bur ah iyo half can ah waxaa la dhahaa cream wheat waa borash aad u fiican sidaad aragtaan organic weeyaan waa original canjeerada kale aan ku darsadaa marka aan qasayo kuma darsado maxaa la dhihi jiray kuma darsado wax kaleeto ana isagaa ku darsadaa haddii aan waayo waxaan ku darsadaa qabadinka marka walaalayaal waxaan ku daray oo kale xabad ukun aan ku daray waxaan rabaa inaan idin tuso sida aan u qasaayo hadda waxaa lagu qasaa mashiinkan ujeeda yoogurtkaad ku darsanaysaa fiiso uma baahnid walaalayaal dada yoogurt haysanina waa inaad fiiso ku darsato habeenka u horeysa biyaha ilayar biyaha kusoo kordhisanaya ujeedaan anoo waxba ku darin anoo fixiso ku darin anoo waxaan ku daray oon jirin oo fixinaya jas yoogad basaan ku daray walaalayaal yoogad xabada kuna cream geedka oo raashinka ah iyo laba koob oo bur ah saas uu isoo indhaindhaynayo waa canjeero aad ka helayso nafaqo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal kusoo dhawaada nimco biyuti mar labaad hadda waa kanaa waa subax xalay canjeeradii waan qasanay haddana waan dubayaa ilaahay baa mahadle ilaahay nabad nagu soo kiciyaa mahadle walaalayaal quraacdii baan walaala dubanayaa hadda waa ujeedaan canjeeradii aan dubanayaa canjeero taasaa canjeeradii atana tii kaleeto canjeeradan maxaa la dhihi jiray waxaan ku daray oon fixiso uga dhigay yoogurt wax dhanaanis waan ku daray male marka walaalayaal haddana dhanaaniska iskama daadinaayo hadda kadib dhanaaniska ma aragta iskama daadinaayo hadda kadib dhanaaniska meel yar baan ku shubanayaa markaad meeshaa ku shubto frijkaa gashanayaa haddii kadib marka dhanaaniska markii aada hadda yoogurtka canjeerada ugu horeysa markaad yoogurt ku fixiso ha iska daadinay dhanaaniska dhanaaniska frijka gasho haddii kadib ha iska daadinin maasha allah waa canjeero aan maxaa la dhihi jiray fixiso lagu darin oo iskeeda u faxday maasha allah marka markaad cunto haddii aad shaah ku cabto haddii aad suugo ku cunto wax alla waxaad ku cunto waxba kuma noqonaysid waa ujeedaa walaalo guduudkeeda dawaayga kululaaday kana
ما شاء الله canjeeradan caadi ma ahan soomaalidu hadii aan gurigooda laga dubin ya gurigooda hadaa laga dubin ma aragti aroortaas quraac lama dubin bay ka dhigan tahay marka soomaalida way canjeero jecel yihiin maasha allah waxaan samaynayaa walaalayaal hadda halkan xabaa idin tusaa dee labadaada xabo saliid macsaradaada iyo koob shaahaad isku dhufanaysaa khalaas good to go ya shaahaaga maana marka walaalayaal akaasaa canjeero dubidda waxaan ku bilaabay aan u malaynaya ani shan jir anoo shan sano jiraan u malaynayna canjeero dubka aan bilaabay maashadada sidan ay ku soo baxday dhagdhagdhag koobkayga shaaha laba xabo canjeero ah ani oodka ma cunaayo laakiin oodkaca waxaa weeye qurbaan joogna oodkac ma noo fiicne